kumanaan arday ah oo ka caraysnaa go'aankii ay wasaaradda waxbarashada waxba kama jiraanka uga dhigtay imtixaankii laga qaaday ardayda shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedkan ayaa socod ku maray qaybo ka mid a magaalada muqdisho. Ardaydan oo ku qaylinaya ereyo ay ku muujinayaan sida ay ugu xun yihiin in mar kale dib loogu celiyo imtixaanka ayaa iskugu tegay taallada diljirka daasoon ee magaalada muqdisho. halkani waa taalada diljirka daasoon oo maanta ay iskugu soo baxeen boqolaal iyo kumanaan arday soomaaliyeed ah, kuwaasoo ka cabanaya hadal ka soo yeeray wasiirka waxbarashada soomaaliyeed. ardaydan oo muddo ku soo dhafrayay imtixaanka diyaariskiisa, islamarkaana ku bixiyey qarash iyo waqti, ayaa hadda waxa ay sheegeen inaysan u dulqaadan karin in lagu celiyo imtixaan kale. cabdiraxmaan saalax ife, waxaan ka cabanayaa cabashada imtixaankeeni in nalaga hakiyo, nalaga joojiyo. annagoo weliba meel dhaadheer ugu imaanayna, khaasatan ani ahaan waxaan ka imaaday gobolka shabeellada hoose, gaar ahaan degmada Lafoole ayaan ka imaaday. waxaan u imaaday inaan imtixaan galo, balse xalayta wasiirka wuxuu soo wargeliyey in imtixaanka la joojiyey, taasoo micnaheeda anaga dhibaato nagu ah. imtixaan intaasaan kusoo dadaalaynay in la dhawaa la joojiyey. haddii wasiirka oo hadda waddanka imaaday hadduu khash arkay, xataa khashkaas waxaa laga rabay inuu dowladdiisa kala xisaabtamo, sababtoo ah imtixaanka meesha ugu horreeyda lagu sameeyey waxay ahayd xarumihii dowladdeed. xarumihii dowladda imtixaankan hadduu ka soo baxay oo waxa soo dhiibi waa dowladdii. hadduusan dowladdii la xisaabtamaynin ardaydeena inuu imtixaan ka joojiyey, taas anaga waxa dhibaateen ugu tahay. waxaan ka cabanaa imtixaanka anigoo uu soo juuti ku soo bixiyey oo habeen kasta annagoo akrinayno in la dhaho imtixaanku waa ku noqonaysiin. taada kale anakoo soomanaa gaarraac naga soo baxa hooyooyinkeena si ay ku dhiibaan lacagta ilaaha og. qishkan annaga ma naga soo bixin, iyagaa keeneen, iyagoo haddayna keeni laheen annaga qish ma arki laheenin. dowladdoona ka soo bixi qishka, annaga waa galnay qishka dowladda imtixaanka diyaarisay, qishka iyadoo ka soo baxay, iyadaana siisay, iyadaa naga gadatay, iyadoo hadda imtixaanka lagu celinaa dhahays. xala wuu naafagaa dee wasiirka xooli waalidiintaa imtixaanka kateen, waalidkeen imtixaan ma gada annaga. imtixaankiina nagu celiyo waalidkeen oo cambaaray, annaga waa ka cabanaynaa wasiirka imtixaana ma ku laabanayno. imtixaan waa galnay, qarash waa bixinay, juud waa bixinay, ma saddexaad imtixaan ma ku laabanaynaa annaga. imtixaanka aan usoo dhafrayna habeen walba oo saddex habeen aan usoo dhafrayna in la dhaho waa lasoo bilaabaa. haddana nixmaad anukoo soo galnay oo habeenkii subax 12 saac intaan gurigeena ka baxno 12-keeda kale aan kusoo laabanayna oo degmada mahayna degmo kale aan u aadayna inaan loo haddana isbuuci saddexaad imtixaan gelaysiin. fbn saa soo galna waa imtixaan kana haddana hal isbuuci wadna isbuuc kale haddana loogu celiya inaan loo u dulqaadan karno, sababtoo ah imtixaan kalena maba gelayno, mana gelayno, mana gelayno. wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda soomaaliya mudane cabdulaahi goodax barre oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in nuqullo ka mida imtixaankii ay soo diyaarisay wasaaraddiisu lagu kala iibsanayay suuqyada magaalada muqdisho, islamarkaana ay eedaasi qaadayaan waalidiinta iyo qaar ka mida ardayda sanadkan u fariisanaysay. imtixaanka ummadda soomaaliyeed lagu qiimeynayo oo qofkan guri ka raadiyo weliba bil ramadaan aaday nasiib darro u tahay. waxaa nasiib darraa in waalidiintii qaarkood ay ka qayb galeen iibinta imtixaanaadkaas. waxaa nasiib darraa arday dadaalay inuu soo dhinac fadhiisto mid isku hadlaynaayo inuu soo gatay imtixaan. haddaba wasaaraddu waxay go'aankaasi gaartay, imtixaanka berito ma jiro, kuwii hore loo qaadayna waa la baabaashay, imtixaan jiro ma aha. haddii eebba idmo imtixaankaas dibaan u qaadi doonaa maalinta ay tahay 27-ka bisha, wuxuuna socon doonaa ilaa 31-da bisha, shantaas maalin uu socon doonaa. sidoo kale banaanbaxyo waaweyn oo ay ardayda soomaaliyeed uga soo horjeedaan tallaabada dowladda ee ah in 27-ka bishan dib loo qaado imtixaanka shahaadiga ah waxa ay ka kala dhaceen magaalooyinka waaweyn ee dalka sida Kismaayo iyo Beledweyne. tan iyo markii wasaaradda waxbarashadu ay bilowday qaadista imtixaanaadka midaysan ee shahaadiga ah ee dugsiyada sare 2015-kii ayaa arrintan waxa ay noqonaysaa mid ugub ah oo Soomaaliya ku cusub, balse caalamka intiisa kale horey ayay uga dhici jireen in la helo sirta imtixaanaadka, islamarkaana kooxo gaara ay jabsadaan habka kombyuutarada loogu keediyey imtixaanaadka. waxaana dalalkaasi ka mida Mareykanka, Sweden iyo dalal kale oo dhaca qaaradaha Afrika iyo Eeshiya.